السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نبدا وضيال ملك ستو توك تان هل كان إيه برنامج كان يحق ورا برنامج كان ينعا وكوي جدا ناس سفر كا مشر حمد حويني حسبي بك عبد الرحمن محمد عبد الله عرو وكوشوغا مجالا نيروبي حرونتا دالكا كينيا يتونا إيه ذا حلقا سفر كاسي heshiiskiis afkarad ee dhex maray dawladaha somalilan iyo etoobiya qoraantii sannadkani halkee uu ku dambeeyey iyadoo xukuumadda somalilan ay sheegtay inuu dhinac kasta ka dhammaaday heshiiskaasi sidoo kale intuu barnaamijku socdo ayaa waxaannu ku eegi doonaa dhoolatuskii urur siyaasadeedka ka ah iyo sidoo kale xiisadda joogga hoose ku duulaysa ee ka dhex oogan guddoomiyaha xisbiga waddani xirsi cali xaaji xasan iyo guddoomiyaha urur siyaasadeedka kaah maxamuud xaashi cabdi arrimahaasi iyo kuwo kaleba waxaannu ka waraysanay ibraahim caydiid oo hargeysa ku sugan ibrahim kusoo dhowwarbahntbsabdihurbow waandhowahay waanku slaamay adiga iyo bahdaabins iyo dhammaanaaabte waannu abdheyd garayn doona dadka wixii soo kordnhay inaad su-aal aga weydiiso oo aan ka jawaabo inshaa allah biidni illah ibraahimow maxaad ka og tahay safarka musharaxa xisbiga wadani cabdiraxmaan ciro oo sideed iyo afartankii saacadooda u dambeeyay dadka qaarba meel ay ula kacayeen safarkaasi abdshakurow cabdiraxmaan ciro wuxuu ka baxay magaalada hargeysa maalintii isniintii gelinkii dambe oo bishu ahayd koobiilaat habeenkaa wuxuu hoyday adisababa isla subaxii jabuuti buu dhoofay si qartoodiiyah saacada ayaanu joogay waxaanu kula kulmay halkaa dowladda jabuuti madaxdeedii waxaa haddana lagu ballan qaaday ama lagu wada hadlay in lacag uu ka soo qaato ay meesha nairobi xogna kala qaataan oo nairobibaa haddana lagu ballama dowladda soomaaliya madaxdeeda cabdiraxmaan waxaa ku wehelinaya safarkiisan wiilkiisa maxamed cabdiraxmaan cabdullaahi wiilkiisa maxamed cabdiraxmaan maxamed oo ilaa nairobi jooga cabdiraxman wuu iska ilaaliyey safarkiisan inay madaxda wadaniye kale ay xogta hesho iyo sidau u dhoofay iyo waxa uu doonay cidda kaliya u aaminay oo inankiisaasu noqday waxa uu isku dayay markuu joogay etoobia in arinta m a u ga uu kala hadlo <muchas> etoobia n oo dad uu kala hadlo wax uga suuroobay oo sidaasina ma jirin n xogta muhiimka ah eyaanu haynaa waxa weeyaan inuu jabuutina tegey nairobina kula kulmay dowladda soomaliya madaxdeedii n berina laga yaabo inuu yimaado oo xagga etobia ina kaga yimaado marka n waa nin maxaa de dalka eh, ki, e, u maleegaya dhibaato oo maa la showraya ama a isku xira adowgii somalilan ladagaalamayay haday soomaalia tahayhadakae kasoo horjeeda dowladnimadeeda ee dagaalkde isuqaawiy ayyihiinba mahana markii koowaad sian sameeyo hore ayuu etopia utagay oo ay safaaradda soomalia qaabishay soo dhaweysay o kasoo qaada erbortk iminkana aan ognahay waa intaa wararku intaa way ka badan yihin laakiin ma rabo waxay intaa ka badn bablic ka yidhaahda ee wxw ina a ba wa ku fiican yihi in si gaara logu gudbiyo meelaa khuseyso marka waa nin dalka ku maqan oo haddana doorasho iyo madaxnimo ka raba ibrahim caydiida w arintii m o u ga oo xukuumadda somalilana ay sheegtay in dhan kasta uu ka dhammaaday haddana waxa uu u muuqdaa in aanu doorashada ka hordhacaynin maxaa dib u dhacaasi keenay b shakuro waa runtaa dowladdu wey sheegtay inay dhan kasta ka dhamaatay oo wixii labada dowladood ka dhexeeyay heshiis ahaa ee shuruud ahaa ee sharci ahaa ay labaa dhanba ka dhamaadeen wasiirkeena khaarijigu u sheegay madaxweynaha laftiis u sheego dee uu ku celceliyay dhowr gooro o uu qhudbadeeyoy ouu sheegay inay dhan walba ka dhamaatay arinta ay taagnaatayti diblomaasiyadda oo xiligay dhamaatan ay diyaar kayihiin xaggooda inag udhen caqlibaanu lenada wan arkaynaa coleyskii la saaray iyo dagaalkii baaxaddaleee lala galay heshiiskaasi in aanu dhicin ee dowladdo badani oo soomaaliya ay magaraneysa isu dhiibtayba qaarkood oo ay resorce keediyo heshiisiyo magaraneysa khatar ku ah dalka soomaaliya uu xassan sheekh la galay isago oo isleh ku buri ama ku baabiy heshiiskaa wayna ogeyn oo tallaabo kastay qaadaan way ugu taagi waayaen etoobia inay ka noqoto arrinta inagana sidoo kale wufuud badan baa utimi madaxweynahena oo meelo badan wax ka tustay oo in <imitation> kandau bedlo tustay iyo isna daacad buu ka ahaay dwa u suurageli weydey marka culeyskii la saaray joojinta arintaas weynu ogy in lagu guuldareystay heshiisyadii laysku dayay jabuuti iyo turkiga iyo kinya intaaswnsuarsulasocono inuu guuleystay arintaas guuleysatay shaki cid ay kaka jirta ma jirto anigu dibi dhaca waxaan u qaadanaya anigoon xogta meella ka helin cidna kaga wakiila dowladda de aan ka maqal haddana caqligaygu wuxuu isiinaya d xogaan helaya iyo apdate kaan ahay in sababta keentay un ay tahay arinta ciidamada ka baxaya decembar soomaaliya oo etopia ay qeyb ka tahay horanau ahayd imikana ka ahaan doonto inay dib u dhaca keentay oo taasi arintaasoo fran bortan ah xagga gobolka iyo xagga etoobiyaba ka ah inay dib u dhaca keento kabacdi arrintaasi ay la waqici doono ama ay dhammaan doonto ayaan aada ugu kalsoonahay ibrahim oo dhoolotuskii ururka ka ah ee hargeysa ayaa noqday mid aan la filayn sidee kula muuqataa arrintaasi abdiskuro dholotuskii aada sheegaysa ka ah runtii de waa sidaad sheegtayo wuxuhaa mid muuqdoon la qarin karin xaqiiqduna sidaa maaha dadka loogu dhigayo amalaama laga dhigayo ee kaahma dhoolatusma samaynina dee wadani bu ha nwaa mid xaqiiqataasi dadkii wadani iyo taageerayaashii wadani ayuunbaa calinkii kaa qaatay meeley joogaanba dee taageerayaasha wadanina inayihin xisbiga labaad ugu weyn dalka dee murankama jiro markaa horta waxaa meesha marayy waddani buu ahaa n go-aankii n maxayday ka soo baxay ceelaf weyna ee dabake erig ahaa ee de ayagu ay shuruga ku ahaayeen qoladan mucaaridka ah iyo nimankii wadidasasaarka iyo dee meelo badan oo kalena gelayay waxay la tahay inuu ayaga gudahoodiiiska hor keenay oo dee khilaaf uu jiro oo idna ku macaashi doonto cidna ku khasaari doonto isku soo wada duubo de ciro muran kuma jiro in uu musharax u taagan yahay madaxweyne oo taasi muran kuma jirto laakiin xisbiyada lasoo saarayo oo maxay de ayaa muran ku jira xaqiiqatana lamama soo wada saari karaan mid uun baa soo baxaya mid un baa dee cerka loo diraya markaa ka cerka loo diraya de amo wadani buu noqonaya ama kaah buu noqonaya arrintaasi waa mid taagan oo aynu dee arki doono gadaal ka arki doonno laakiin dholla tuska dhacay taageereysha wadanin ba haay ibraahim cadiidow go-aankii ceelf weyn maxamuud xaashi iyo xersi cali xaaji xasan keebaad is leedahay hadda wuu ku macaashay cabdishakuur ow cidda ku faa-iiday sidaaan kuu sheegay gadaal baynu ka ogaan doonaa meeshana labada ceshay isku xigta ayaa maalinba hadal aynu maqlayna maalinbana sawir anu arkayna sidii hore ba u dhacday cabdiraxmaan ciro uu qudbadeeyey wuxuu yihi waxaan ahay musharaxa ka ah iyo waddani xirsina wuu hadlay codka madaxweynaha iyo ka xisbiga wax la siinaya bur waddani ciro sidoo kale oodwiyna wuxuu ka yidhi labada codba wax la siinaya waddani hadalladaas ku hor imanaya waynu arkayna sida su-aasha ad i hore ku jirtay dhowlatuskii kaahay shalayna dee weynu arkaynayo taageeryaashii wadani bay ahaayeen waxaa ka dambeyn karaana waa dee wax kale noqon karaa oo nmagaranaysa n laakiin n go-aanka nka soo baxay n ceelf weyn wuxuu ahaa mid dee dhekadi nagaga yimi miduu sagaal bilood ku horteed aan ka sheqe ka sheekeynaya inu dhici doono sidaa la yeeli doono tallaabo tallaabo ola socdeen ha ayagana uu isku horkeenay iminka xogtaan hayo raggii guddida ka mid ahaa ee daarta dheer ee hargeysa muddada badan deganaay qolalka friigaa ku deganaa in qolalkii laga saaray oo raggii ganacsatadaahaa ay yidhaahdeen nga dee lagu canaantay arrintaa o lugbaa kuleedan laga saaro ay u guureen hotaal kale ayaan ogahay waxaan ogahay imika mina burca joogaan oo siday doonayaan ama caawo ina u guuro galaan ama berri tagaan doonayan ceelaf weyn lafteeda waxaan ogahay lacagta meesha mareysay cadadkeeda oo one point five milliyan ahaa oo meelo kale ka timi in haddii alla kuu ron yahay saddex boqol loo qaaday bergii dhaweyto ubay one point two gii kalena uu ku haray halkan labadii boqoli kalena nin la siiyey one millyan kashil uu u jiray gacanta laba ninoo la yaqaano oo aanan magac dhab ahayn waxaan oghay gawaadida laga iibsaday ragga gawaadida kaibsadayn nina guurtadba kamid yahay nina u kamid yahay saraadinta meeshaa joogtay oona rabi a magac dhabo waxaa markaasoo imika la sheegayaa ay wadaano waxa weyaan waxaanu ka shaqeyneynaa nabadii ceelf weyn nabada ceelfweyn marka laga shaqeyyo sidii horbade uga dhacday ama dowladeena ka timaada dceewen nabadeeda dowladeena ka mas-uula ama waxay ka timaadaa reeraha oo dee qaaraamants ka guraan ka timaadaa lacagta go-aamada lagu gaaray shirka habarjecl lagu sheegayo iyo tannabadaimika lagu sheegayo ceelf weyn midna inaanaama yma somalilan kama yman habarjeln kama yman habar nna kama yiman wa inanaa mwaabanaalnaga keenana iska daa cid kale oo waxyeela iyo shaqa uu qabto e intii wada socotay ayuu kala kaxiyey o dtaa maanta xirsiyo ay ka dhex taagan tahay maxamuud xaash ee cero labadiiba uu magaranaysaa dee isku lisayo n khiyaamoay ku wada socdaan sina horeba u sheegay khiyaamo iyo daacaddaray ku wada socdaan ayaga gudahoodu dalkana way khiyaameynayaan oo safarada lacagta dibadda ka imanaysaa waa lacagtii cadowga n haddii alla kuu roon yahay ilahay waxbau fashilinaya dad badan oo dad wanagsan loo yaqaanay ama siyaasiin ha noqdaan ama magaciyo kala walaagsan ha noqdaan ama ayaa fashilmaya marka arrimo dhacaanna waa la kala mir dilaacah u baqi maayo somalilandn wa guuleysanaysaa dowladd dibadda laynaga keenay oo cadowga somaliland wato oo inaga tenia lainaga dhigay in lainoo dhisin kari maayo dad manihiisaa u dhinto heerkaa gaaday somaliland dowladda maanta joogton baa soo noqoneysa aad baan ugu kalsoonay ilaahay baa arkaya uurka daban

duwadda inagaga timi oo marki dagaalkii foolka foolka waba lanagaga <laughs> qaadi waayey deed barken baa lasoo maray oo maxayde isa kendhigaya dadkeeniyo wanaag wado oo kam ceelf weyn baan wanaag ka wadnaay nabad ka wadna nabadda ceelf weyn kuwii loogu taag lahaa maxade aan weligood nabad ka shaqeyna ina caddo guda tiimkiisi iyo cabdiraxmaan ero oo saray markii ay istilayn labadan qolo

maanta wixii halkaa ka fireyeeniyo lacagta w lagu bixin dalkanoo dhaha inashaqen been ya ayaga cadeeyo waa kuwa illaa duba cararay suldaanka guud doonkadsur akaa kusair waa acagtaasna lagu kala aatay waxay bedeleysaan ma jirto maraa dad badan baa beritoodmarawsaeayn somaliland guuleysata doorashadala dhaafayee xaaladda lagu jira laga gudbo dad badan baa maskabyadooda waayi doonaa w halkaana ay magaranaysa sumcaddood ku dhiman doonta qaar badan oo la filayn oo aan magaranaysaa la filayna waxay noqon doonaan qaar daacdo oo kagelgiso wixi jiray oo dee raga ragga waxaa kala saara wakqtiga adag iyo xaaladaha adag ibrahinow haddama waxaad leedahay waa la kala shekiyey dsaur lakal shkiyy inhaad ku aragtaa warbaantwad kudhe jirtaa waad arkeysaa niman hadlayo oo ka aha oo wadani la hadlaya iyo qaar wadani oo ka aha la hadlaya waxaad arkeysay xersi laftiisa oo hadlaya oo labada xisbi labada codba xisbiga siiya leh de maxayday waxaad arkeysaa safaarigii wadani oo dee maxamuud calankiisi sita marka dee shakiga way ku muuqataab wa cadayba waxaa kaloo ognahay oo dhacday in muraaqibiintii dhinaca suuq baray ama habar jeclo ay soo qorteen ee habar jecladii wadani la diiday oo la yidi maba aaminayno o waa arrin dhacdayna waxaa kaloo imika li sheegayay cabdirasaq mahdi oo guddoomiyaha ah maxayde kambaynka burcomatink inuu yahay iyo inuu kuxubin yaha labadama karhobe ninkaasi in guryaha bariga suuqbaray burco oo labaatan la siiyey bariga burco ina ydhahdaan loo kordhiyo konton guri lagu kordhiyay gobolka kontonki guri ay yidhahdeen qeybtayd halala siiyo ninkaas uu yiri nl i mucod baad noo keenaysa oo magaranaysaa dee iyadoo weliba wax kale loo raaciyo de alkan anan ka oran karin se gu maqaala ah markaa kala shakigaasi waa mid jira oo maxaday de markaa addaacadla ahayn shakigu dee uu imanayaa saddex nin baa meesha marayo oo midna musharax iyo labana aleeyimid o bala gul xisbigaa lagu soo saarayaa haddii alla ku roo yahay waad ogeed lacag baa lagu bixinayy erf weyn la leeyahay maxae maxadekelmaddaa noo dhaha cindaanu habar jeclanay codkaau siinayna waata ilaa imaraadka la cararayay suldaanka loo cararayay waat hadee labo saacood inta rag meel ku fadhiisteen